Sa Afrika na ba rin nahatawa kay si Mama Sa? Saan tingin karabin mo? O, gawa. Kalabu na siya na mamba kaya at hawa na nagaligay siya na sa iwa. Ila iya manta hatet. Ina haso melan do manta utarere ko ba hakot behin sa iya na yuko ay na berang kin. Awari ya siya na adin o. Ahmad Sa'id higay ki ay ay yung gosyo ka hawar no kasotere. Wizir sa Falastini ito ka abisanan magalada kud spaysa lor sinsini ay ya kugiri yun na isa guna magalada kuwi. Iyo ko da bakalo alam iya manta iyo. Dunila. Oo ay taariikhduna tahay 13ka bisha May sanadka 2001. Marka horese aan ku soo dhaweeyo saaxiibka aadan wax dhuulaha iyo warkii dunida oo dhan aadan maasaned axmed wasiirka waa falastiiniinta ugu qaabilsanaan jiray magaalada quds faysal xuseen ayaa ku geeriyooday magaalada kuwait wararku waxay sheegayaan inuu wadno istaagay waxaanu ahaa wasiirkii ugu horeeyay falastiiniinta ka socda oo booqasho ku taga dalka kuwait ilaa iyo intii ka dambeysay xilligii carab laakiin inta badan hoggaanka plo dibadda ayuu ku maqnaa hase ahaatee mr xuseen waxa uu ku sugnaa isagu magaalada quds gudaheeda halkaasi oo uu kaca afayeenkaba falastiiniinta sanada badan ayuuna ku xabisnaa israa'iil iyadoo isla markaasina uu ku xabisnaa gurigiisa gudihiisa doorkiisu waxa uu ahaa mid ay si weyn u tixgeliyaan falastiiniinta caadiga iyo siyaasiyiintuba aada halkan argaysaa maanta dalka la baxay jamhuuriyadda somaliland waxaa ka dhacay sabti loo qaaday dastuur cusub oo loo sameeyay dalkaasi dastuurkaasi waxa qodobadiisa ka mid ah goonisitaaga somaliland dadweynaha oo fara badan ayaa magaalooyinka waaweyn ee somaliland isugu soo baxay iyadoo markaasi safaf dhaadheer ay galeen iyadoo markaasi markay u socoteen ay ahaydba waqti ka horeysay intii waa kuba aanu dilaacin aftidaasi sida maanta ay u dhacaysay iyo wixii wararaha ee la xidhiidha waxaan idinku wareejinaya wariyaasheeda goob jooga ka oo ah cabdinuur sheekh maxamed iyo axmed saciid ciga oo imanka jooga magaalada hargeysa kumanaan qof oo ku nool magaalada hargeysa ayaa raaka safaf dhaadheer waxay ugu jireen 6 goobood ee loogu talagalay in aftida looga codeeyo iyadoo goobaha qaarkoodna dadku safafka ay sii galaan 3 aruurnimo waxaa jiray goobo fara ku tirisa oo dadku ay taagnaayeen safaf aad u yaryar hase ahaatee taasi waxay ku xirnayd tirada dadka xaafadahaasi ku noolaa gaar ahaan dadkii safafka faraha badan maanta ku jiray qaar ka mid a oo aan la kulanay ayaa waxa ay nooga warrameen dareenkooda sababta dumarku ugu soo baxeen waxa weeye jasboorka odayta booliisitaaga soomaaliland ayaa codbixintu ay uga dhacday gobollada kale ee somaliland
وركاسنا واحد نص أوروبي أحمد سعيد وحنا يا إيساكا يا إلى هذا مثلاً أي نشوفنا قلم كإبتكارتي تبوي كل حديثين قبل هذا تبوي كأي تروي كشمال الآن وحين ورا لقوا كلفون يا أي بي بي سي دعوش يعني إن قبل هذا تقدر ساحل وقوي كالبادي أو أي تنويره عد أنت أبدا بالصورة وقصوا بحين سير لم يدع كان مجال ده هركيتا هذا هاتي وح أي ورا كوا أي شيء يعني إن قبل كسر المركز ما كان غيره تكمل عينه أي تورة يجوري وقتي سنت تكمل الله تعالى تبوي عن أنت كله لورا عضين أبدا قبل كسرع بديت سوى لقعد لكن تبرق سرع وح أي ورا ماذا حضرنا أي نوشة يعني إن هذا اسمه أوكريا أي كل جديد سنادير عند أنت تبرق سرع هذا هاتي سلطان سعيد سلطان عبد السلام أو إذا هو هذا اسمه شو كنا نقول صار لي غلق إسكارتي تفويا وح نوشة يعني إن تقولي كبرنا لا صار يدهر كوب يسطن كوبود لقعد يجي أرسلك تعري لكن ماذا هو اللي أكثر من قبل كتقدر وح أي ورا ماذا حضرنا نو حقيقي المرأة تفويا كل حديث ناي إن أي عضيت أبتدى أي كوكبنيت أوكلي أتلوي كقوليو كنت بلي على الله أو دللي هي تلوي دللي غير هذا مرايتا بل في مجال تبو هو اللي هي كده هذا هي تلوي بدر أوكل الله حريرة أنا لا بعضي ساكا أحمد سعيد هي أتبرو مع سنت هاي خيرت أنا بقيت أنا ساي تكر ده هات قوي مانت هي ساكا هي كلام تبع مصمر ناي هي جودهان مجال ده هرقيتا وحريتو تبو أي تمشلكة تميرين بطلعها مجال ده أو أي جيل بقشان هي ولي ما مجاله هي ككره وين سيد برعاء بربراء goora ma gabadhii arigaabo dadku tan iyo xalay waxa ay tumareen ciyaaro heeso iyo damaashad ay ku muujinayeen sida ay ugu qanacsan yihiin afkida dastuurka wa Cabdinoor iyo Axmed Saciid Xage oo halkeeyta jooga sabiray qolka kayd ka hadalka saray toole oo ahayd 13kii Abriil 2003 ka wasaaray goobaha codbixinta ee Soomaaliland doorashooyinkii ugu horeeyay madaxweynenimada halkaas ka dhaca jagalaasi waxa ku loolamaya madaxweyne Daahir Riyale Kaahin oo ka tirsan xisbiga Udub Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo oo isku soo taagay xisbiga Kulmiye iyo Uud oo uu sharaxay yahay Faisal Cali Waraabe bal markii hore waa tan warbixin magaalada Hargeysa ay nooga soo direen wariyaha BBC da ee Ahmed Saciid Xige iyo Xasan Bariise sida aan ku helnay isgaarsiinta qalabka fooyaha iyo telefoonada oo aan kula xiriirnay isla mar ahaantaasina uu maanta noo xaqiijiyay gudoomiyaha gudiga sare ee doorashadu Axmed Haaji Cali Cadami oo jooga Hargeysa waxa ay saaka doorashadu ay ka bilaabantay welina ay ka socotaa dhamaan gobolada Hargeysa Awdal Saaxil iyo gobolka Togdheer marka laga reebo degmada Buuhoole oo doorashadu ay ka dhacayso oo kaliya tuulooyinka kala yiraahdo Qorilo Gudo Codale Bali Calale Muraayada Qabri Hulul iyo Arabalanbal gobolka Sanaag doorashadu waxay ka dhacaysaa degmooyinka Ceerigaabo, Ceel Afween iyo Garadaga hase yeeshee degmooyinka kale sida Baran Laasqor iyo Dhahara doorasho kama dhacayso oo kama suurta gelin sida uu noo xaqiijiyay gudiga doorashadu isla mar ahaantaasina aanu ku helnay war madax banaan sidoo kale gobolka Sool doorashadu kama suurta gelin marka laga reebo degmada Aynaba oo kaliya oo iyada 29 goobood ay codayntu ay ka socoto sababta doorashadu ay uga suurta gali weyday meelahaasi waxa ay tahay sida gudiga doorashadu ay noo cadeeyeen amaanka goobahaasi oo aan sugnayn gudiga doorashadu waxa ay hore ay u qorsheeyeen in 900 oo goobood ay noqdaan meelaha laga codeynaya dalka oo dhan hase yeeshee waxa haatan codbixintu ay ka socotaa 787 goobood magaalada Hargeysa gudaheeda waxa ay dhanyihiin goobaha codbixintu 79 goobood goobta codbixinta ee guriga shaqaalaha ayaanu saaka 6dii aroornimada aanu isa soo taagnay lehdi iyo barkii subaxnimo ayaa murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Udub oo ah madaxweynaha hadda xilka haya Daahir Riyale Kaahin oo codkiisa uu ka dhiibtay goobtaasi guriga shaqaalaha waxaana weydiiyay dareenkiisa waa taariikhdu uu reesay ee reer Soomaaliland ay u codaynayaan madaxweynaha ee leeyahayna doortaan aad baan u faraxsanahay doorashada waxaanu hayaa history Soomaaliland ay sameeyeen daqiiqada uu ka dibbaa isla goobtaasi guriga shaqaalaha waxa isna soo galay oo codkiisa ka dhiibtay murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo waxa uu isna uu ku yiri dareenkiisa dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay waxaanu aad iyo aad ugu rajaynaynaa wax la si fiican noogu socdaan kulligaan caan ahaan inay doorashada si nabadgelyo noogu dhacayso anagu rakarsoonid badan oo buuxda 100% aan isku qabnay inaanu guuleysanayn Faisal Cali Waraabe oo isaguna ah murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Uud ayaa isna codkiisa waxa
uu kaga riday isla goobtaasi guriga shaqaalaha waxa uu ku cabiray dareenkiisa doorashada hore waxaan ku aasnay shirbeeladkii doorashada waxa weeye mid adduunka oo dhan ilaalinayo anagu waxa weynahay mudnaanta waxaan siinaynaa inay nabadgelyo iyo wanaag ku dhacato haddaba sidee baa uu ahaa sharciga codbixinta Ibrahim Ismaaciil Kaahin oo ahaa gudoomiyaha goob codbixinada ku taala magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabaya su'aashaasi marka hore qofku halkaas soo galaya tabeetana hubiyaha soo yeegaya hubiyaha marka soo jeegareeyo waxa uu soo gudbinayaa xadeeyaha kadib dabeetana gacanta xadka loo soo marinayaa sidaas ka marka ku angagto waxa uu soo gudbinayaa xogaha registerka la gelinayaa marka kaarki baan siinay oo ku codaynay sanduuqan marka aad arkaysaan inta halkaan la galo ku soo calaamadiyo ay ku soo noqonayaan sanduuqa deynta ku ridanay isagoo la laaba dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaa dareenkooda doorashada saaka laga dheehanayay waana kan Xasan Bariise oo arrimahaasi noo soo koobay dadku waa secret way ama kala tagay ku xiran tahay hadda waxa laga yeelay qof waxaan u codaynayaa anaa ku natiisha weynahay inaan u codayo kulmiye kulmiye waxaan ugu codaynayaa maadaama uu yahay mujaahidkii wadanka sababtoo ah waxaan ka arkayaa in ay aqoonsi dheeraad ah inuu wadanka u leeyahay anaa udub aan codaynayaa waxaan ugu codaynayaa nimada dalkeena ayuu ka talinayaa anaa waxaan taageersanahay ururka wacid waxaanan ku taageersanahay waa ururka cadaaladda daryeelka maxay hayday haduu ku guuleysto madaxtinimada wadankeena waxaan u maleynayaa inuu wadanka horumarin karo xagga waxbarashada ee dhalinyarada dadkaasi ayaa inoo soo koobay dareenka reer Hargeysa ee doorashadan waxaana muuqata in dadka intooda badan aanayba seexan habeenkii xalay ahaa iyadoo doorashada darteed ay dadka qaar siiba farfariisteen goobihii ay codka ka dhiiban lahaayeen lixdii aroornimo ee saaka dhowr goobood aan soo marmarnay waxaan ugu tagnay dadweyne boqolaal ah oo safaf dhaadheer u galay bixinta codadkooda iyagoo safafkana ugu jiray si nabad ah wadooyinka magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo rogay xanibaadyo xagga socodka gaadiidka iyadoo laakiin fasax la siiyay min 12 baabuur oo kuwa xisbiyada tartamaya ah kuwa caafimaadka iyo qaar kale oo fara ku tirsa waxaana waraaqaha ogolaanshaha socodka bixiyay guddiga doorashada waxaa sidoo kale la xanibay socdaalka gaadiidkii isaga gooshi jiray magaalooyinka iyo tuulooyinka taasoo u muuqatay tallaabo looga hortagayay in ay dhacdo wax isdaba marin jaraaydka magaalada Hargeysa oo saaka soo baxay ayaa iyaguna dhamaantood bogogooda koowaad ku soo qaatay doorashada maanta dhacaysa idaacadda Hargeysa ayaa dawladdu maamusho telefishinka iyo ciidamadaba waxay yaraa shalay wadeen barnaamijyo dadka lagu wacyigelinayo iyadoo musharaxiintana loogu yeeray inay u hoggaansamaan natiijada doorashada waxaa iyana codbixiyaasha laga reebay inay soo xirtaan amaba soo qaataan wax tilmaamaya xisbiyada ay taageerayaan waxayna codbixintu soconaysaa sida la qorsheeyay ilaa lixda maqribnimo laakiin way ka sii dheeraan kartaa saacadaasi kadib sida uu gudoomiyaha guddiga doorashadu noo sheegay waxaa natiijada horudhaca ee doorashadan la filayaa inay soo baxdo jimcaha soo socda laakiin maxkamadda sare ayaa ku dhawaaqi doonta natiijada rasmiga iyadoo ay joogaan 29 goob jooga oo caalami ah waa Xasan Bariise iyo Axmed Saciid Xige BBC Hargeysa